hay'adana wasiirada qaranka ayaa ciidamo loogu talagalay xoojinta amaanka ku wareejisay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Hiba Maxamed Nuur ayaa eegaysa warbixin amruta ku saabsan oo Muqdisho nooga soo dirtay. iyadoo maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya uu dadaal ugu jiray sidii amaanka gobolka Shabeelada Hoose uu noqon lahaa mid xasiloon ayaa hay'adda nabadgelyada Soomaaliya waxay ugu deeqday qaar ka mid ah ciidamada NISA oo ay sheegeen in la doonayo inay ka howlgalaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose Cabdiqani Yuusuf Axmed oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay kaga mahadcelinayaan hay'adda nabadgelyada Soomaaliya sida wacan ay ugu keeneen ciidamadaani. Waxaan soo gaaray ciidamada nabadgelyada shaqooyinka laga hayay degmada Afgooye ee ka hayay hay'adaha NISA oo maanta la soo kordhiyey, la soo xoojiyey. Shaqooyinkan ay u jeedaan hore ayay u socdeen, maanta waa xoojin. Waxaa idin leeyahay saraakiisha halkaan isugu timid oo nabadgelyada kuwa koonfur galbeed Soomaaliya dhammaan soo dhawaada ayaa idin leeyahay wada shaqeyn wacan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in la soo xoojiyey ciidanka nabadgelyada ee degmada Afgooye. Waa wax aad iyo aad aan sugeynay, inkastoo wax badan aan ka shaqeynay, habeen kastaan u dhafreynay. Haddana waxaan leenahay shaqada waa sii laablaabi doonaa hadduu Ilaahay diidin. Saraakiisha soo dhawaada idin yaal. ugu dambeyntii, taliyaha nabadgelyada maamulka koonfur galbeed Cali Gantaal ayaa isna dhankiisa wuxuu mahad u jeediyey hay'adda nabadgelyada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la doonayo in wada shaqeyn ballaaran ay dhex marto hay'adda nabadgelyada si uu yiri loo xasiliyo ammaanka guud ahaan gobolka Shabeelada Hoose. anigu waxaan diyaarin lahaa in ciidamadeena iyo waqtigeen inaan gelino koonfur galbeedna in insha allah inay noqoto iyo xamarba ay isku xirmaan amniga la wada sugo wadooyinka maartay iyo qarax iyo qashinka la sheegay in meesha laga saaro. Marka waxaan rabnaa heer madaxweyne iyo heer maartay gobolba Shabeelada Hoose min Baraawe ilaa Marka ilaa in maartay la isku xirnaado amniga la wada sugo, shacabkana ay nagala shaqeeyaan, wax alaale wixii dhibaato keenayo mis waxyeelaynayo nabadana in laiska diido laga wada shaqeeyo. Hiba Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada.